قيمة بدن ملحة ومن لقو جبوا بأدونك جبوا بيا لا أفر عذر وآخرة عن أولين بأدونك يا لا عذر ككوادي وجبوا أدونك ولقو جبوا به إنك قروح لبدنا اللي حاد كلها اتميه سجل يا مضح بمدوبين عنده سفيد أهاين تسوت لابسنا يلا ياب كلها مسوى جبوا وجرك اتميه وعذاره عنده يارك وصابري dadii waa cuslaadeen hawalka kor ay ugu qaad buu kuleeyay ninka itaal roona oo ka qurux badnaa ninkaas waxa lagu leeyay weli lama arag ninkaas ku dhaxdhacay aad moodid shay naqaska laga saarayo kale adduunku waa meel lagu gaajoodo gaajo taal inta waxaad maqleysaa waxba dhamaaday waxba go'ay waxba inta kale wax haysan adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugta taala waxa dhaqaatiirtu dabaqyo dhisatay jaamacado looga soo baxay kaar loo goosanay farmasiyo loo furtay way idinka arkay bugta taalla adduunka adduunka geeri baa taalla noloshu inaanay rasmi ahayn garo geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugta meeshan taalla afartaa cuduri aakhiro laakiin lagama yaqaano qofka ilaahay jannadiisa uu geliyo wa daliilu calaa daalik fi xadiidi saxiixi muslim markuu qofku jannada galo ogeysiis baa la siinayaa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan ahlu sunna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan weligiin xanuunsan maysaan dhakhtar lagama yaqaano lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa dhakhaatiirta aakhira shaqo kuma laha adduunka waxay goosanayaan goostan laakiin aakhira ditoriya dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinnaan weligiin gaboobin awowgaagii tobnaad iyo adigu isku fil baa tihiin bal cajaa'ibkaa eeg bal meeshaas eeg awowgaagii tobnaad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay awowgaagii tobnaad iyo adigu saddex iyo soddon jir baa tihiin isku fil baa tihiin awowgaagii tobnaad meeshan aan laisba soo gaadhaynba ina lakum an tancamuu falaa tabasuu abada waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan weligiin dhibaato arki maysaan adduunyadu mar waa buu mar waa dayr mar waa diraac mar waa jiilaal waa iska arkaysaa intaa oo qofku wadaad maanta wax haysato beri wax ma haysatid reer iyo xaas hadduu jiro biyihii waa madheen baa lagu oranayaa waa go'an yihiin raashinkii waa dhammaaday saliiddii waa dhammaatay biilkii waa go'ay maa lahaa min nafaadin risiqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maa way ku aftaqaanaa jannadu markaad istidhaahdo war maanta malaha waxaa kugu wacnaa xoogaa tufaaxa inaad cunto laan durdurinaysaaba kuu imanaysa waatan waa ku aftaqaanaaba iska hurhurun weeye wixii kale adeegahana ikhyaar baa laguu sameeyey wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manfuura wiilasha meeshaad joogo quruxda haddaad aragto luulsaa meesha loogu firdhiyey baad moodaaba ilaahay ilahi subxana wa tacaala aakhiro waa meel aan lagu dhiman geeri ma jirto ina lakum an taxyow falaa tamuutu abadan waxaa leedi inaad noolaataan weligiin ma dhimanaysaa meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasu inuu u shaqaysta la rabaa in qofku fadhiga ka kaco oo habeenadan adduunka aadan ku tiigaalin diintaada gacanta midig aad ku qabsato adduunyadaadana gacanta bidix aad ku qabsato si raganimaale ilaahay u caabudid adduunyada iyo waxa xumaanta aad iska ilaalisid waxyaabaha macaasida maanta faraha badan ee taalla ee fududaadee jeebka lagu wada sitaayo moobeeladii iyo wax kasta oo waa adiga arkayo mid weyn iyo mid dhallinyaro ahba jeegadii baa la wada xiirtay tima saa u wada taagan ka annahaa ru'uusu shayaatiin aad moodi waxay aan la garanayn baa la wataa ilaahay ogow qofka muslimka ahow mararka qaarkood waa lagu ibtilaynayaa waxyaabihii lagaa xarimay ee macaasida ahaa ee fitanta ahaa ee xumaa ayaa lagugu soo daynayaa waxaa ilaahay ku eegayaa bal inaad waxan ku daqaqanto oo aad faraha la gashid iyo inaad is-ururiso oo tidhaahdo ilaahay imtixaan buu aniga ila damcay nooc kasta ahow wadalilu calaa daalik ilaahay qur-aanka wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum ku fiirsaad halkaa dadka mu'miniinta oho ugaadhaha dilina ma ugaadhsan kartaan idinkoo cumro soo xidhay ama xaj soo xidhay ma ugaadhsan kartaan haddaad berriga maraysaan iska ilaaliyaa la yidhi saxaabadii rasuulku way soo baxeen waxaa la soo baray cumraa loo soo baxay iyagoo waddadii maraya mise deeradii iyo sakaaradii iyo
بعيدكي جلنوكتي وحي أيدا كتشري أيا الله صوص هاي مركاسا أورتودي يفردهودي بيسا أودح مريسا تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب وقادي لقول رفادي تشري منك سيدا يرى هذي اللاعا جلنوك وينا تيبو سوق بنايا كاي كاي ردو سنتين وران كسلا وقلن كرا بحا إلهي ساو يالي إلهي مركي اللي دينيرها وقاتلين وحا الله صار ساري وقالوا إيغا يا بل وحا كان إنا كد غغانتيا إنك لأ إلهي سيو مركا وقاد وقفك ربي كعب صني الله كعب صنو إلهي دنبي قينا عدافو خاتم دنا الله ينوها قاتشيو إلهي إسلام مدية إيمان كاينو حفظو ولا لقع لو مؤمنين أن الله ينكيرو إنت بقتنا الله ينو شافيو إنت ديمتايا الله نحرستو والدينتين إلهي نحرست شنها سيو قبر قود الله واسعي إلهي قبر قود بير شنها وقدقو حوتك رسولك كوي كعب الله ينكدقو خاتم الله ينوها قاتشيو